dhaystirka baahida iyo horay in loo talaabsado hormuud baahir geliso hawada saragaysay EVC Plus Service. san idrahan daawadayaal meel ka soo joogtiin ku soo dhawaada markala iyo barnaamijkii maan hadal oo barnaamij aad dadalba hadahan oo kale aad ka daawatiin telefishka caalamiga ee Somali News wuxuuna maanta idinkaga iimaanayaa sidaad oga barateenba xarunta telefishku ku leeyahay magaalada Cabdiwaaq ama deegaanka Galmudug barnaamijka maanta waxa martay noo Nasteex Aadan Cabdi oo ku magac dheer Nasteex Qabyaaladiin oo ah nin dhalinyaro ah oo in badan ayaan la diriray qabyaaladda iyo waliba dhibaatooyinka ay u geysto dadka sidoo kale waa qoraad yar oo buugaag badan ka soo saaray qabyaaladda iyo waliba kuwa kale oo ka hadlay xaalada kale Nasteex ku soo dhawow telefishka caalamiga ah ee Somali News waa dhawahay madana Mahad Bashiir waa tay Nasteex marka hore maanta inta waxaad ku mirtay barnaamijka maan hadal oo ah barnaamij toddoba dalba ka baxay deegaanadaani dareenkaaga si uu artaa maanta inaad barnaamijkan marti ku noqotay aad iyo aad baan u faraxsanahay inaan barnaamijkan maanta amarta ku noqdo waana kaga mahadcelinayaa adiga iyo bahda TV-ga intaba masha Allah Nasteex in badan oo ka mid ah daawadayaasha waxa laga yaabaa inaysan aqoon saayida ku lahayn bal Nasteex Aadan Cabdi hadana ku leeyahay qabyaaladiid bal bulshada markii hore inaad isbadhi isku day halkaad ku dhalatay waxbarashadaada iyo waliba heerkaaga kale بسم الله الرحمن الرحيم magacayga dhameystiran waa Nasteex Aadan Cabdi naasna waa qabyaaladiid waxaan ku dhashay degmadaan Cabdiwaaq 1991 waxaan dugsigii hoose iyo kayga waxbarashada quraanka intaba kaga baxay isla Cabdiwaaq dugsigii sare waxaan ka soo baxay magaalada Muqdisho dib ayaan u soo laabtay 2014 Cabdiwaaq mar labaad waxaan ka bilaabay waxbarashada jaamacadda Masha Allah martan ayaan waxbarashadeedii jaamacadda insha Allah aan rajaynayo inaan dhawaan ku soo gelgeliyo waa tahay Nasteex dhalinyaro waa tahay aadna waxa loo diraa qabyaaladda marka hore hadaan ku weydiiyo su'aasha maxaa qabyaalada bulshada Soomaaliyeed wili ma jirin ma arag qof dhahay qabyaalada aan la diray ama magacna inaad qabyaaladiido qala baxa goormaad bilowday inaad qabyaaladda la diray horta run ahaantii waa jiraan oo balse dad laga yaabaa in aan magaca weyn yihiin ama in badan ay ka soo hadleen sida abwaan hore ay maasooyinba wax tiriyeen marka aniga waxay u dhalatay markii aan arkay dalkeena oo burbursan in muddo ah ummadeeniyo aad isu gumaadaysa oo maalin kasta wiil Soomaaliyeed u dhimanayo dhul Soomaaliyeedna laga barakacayo laga carrayo colaad ay haraysay deegaano badan ay aad baahis ay u ragaadisay dhaqaale ahaan jiritaan ahaan waxbarasho ahaan iyo dad ahaantaba sidaas la'aligeed ayaan fikraddii u soo dhacday inaan naymkan qaato oo aan intii karaankayga ah aan ku dadaalo inaan bulshada ka wacyigeliyo oo aan u sheego xumaatada ay leedahay dhibkeeda wixii hore laga sheegay ama laga tiriyay aan baadi goob waa tahay waa arrin aad u wanaagsan in la dirro qabyaalada iyo dhibaatada maxaa adiga kugu dhaliyay Nasteex ahaan inaad la dirid waadaama dad dhalinyaro wada joogta meel qof walba waa jira waa naciib yahay adiga inaad olole lagula diray qabyaaladaas aad sabis maxaa kugu kalifay waxa ay u kalifay waad ogtahay inta badan dhalinyarada isku dareen iyo baa intay isku hayn maahan isku talanti talanti ahaan aniga dareenkayga waa danqay kan sax ahaan in aan dhib tahay haddana waxaan u sameeyay markii horeysay research iyo baxis badan baa aan sameeyay ilaa iyo waqti dheer ayaan waxaan baxsi ku sameeyay baashaan duruufaheeda iyo dhibka ay leedahay iyo sida dadka u daashatay iyo sida ay ummadu iga hurdo ama isku xilqaami la'yihiin markaas ka bacdi ayaa maskaxdayda ku soo dhacday inaan horta aan la diro intaas nabad aan u leenay oo aan nabad raadinaynay intaas oo meel aan tagaynay waxaan markaas soo waday assessment fara badan iyo qiimeyn fara badan sidaas la'aliga ayaa igu dhalatay dareenka ah inaan anigu horta isku dayo inaan sameyn karo bal isku day bulshada aan wacyigelin karo wayay waa la dirra qabyaaladii waad bilowda ololihii maxaa inta hadda ololaha wadii ku hirgalay ama ku qabsoomay alxamdulilah arbaa calmo wax badan ayaa qabsoomay deegaamo badan waa tagay
bulsho badan oo dhalinyaro ah oo hadda dalka dibaddiisa qaar joogaan, qaar dalka gudihiisa joogaan. Intaba wacyigelintii iyo fariintii message-ku u gaaray ayagana waxay bilaabeen si lamid a inay ololihii ay bilaabaan in haddartan weli la wado olola xooggan oo baraha bulshada ay dhalinyarada soomaaliyeed ay ka wadaan. Dhalinyaro badan oo waxaa ii subaxday danqanaysa oo aan isku dareen iyo isku fikirnahay. Sidaas laaligeed waxaan dhihi karnaa hadda maantay waxaan maraysaa meel fiican oo ummadda soomaaliyeed ay ka dareemi kadho ama ay ka wada noqon kadho. Waa arrin aad u wanaagsan. Dadaalkii waad bilowday, waad waddaa, hadda meelo fiican bay kuu martay sidaa sheegtay. Intii aad soo waday ma jirdha wax caqabadaho kaa hor yimid oo arrintaas ku saabsan qabyaalada dirirkeeda? Wax badan baa jira mahadow. Waxaa jira intii aan wadnay ololihii nabadda oo kaleto annagoo la dareerayna oo ummaddii colaadii aan leenahay hala joojiyo in dadka qaarkood ay si ay qaldan u fahmaan, dadka qaarkood ay fahmaan xitaa in ay asaga ay dhib ku tahay, waayo qofka sharwadaha ah oo dadka dila ama qofka dhiiggii dadka caadaysay raalli kama ahan. Waxaa dhacday xilliyo aan nabadda ololeynay ay xabadeeyeen, waxaa dhacday xilliyo in badan noo hanjabeen, waqtiyada qaarkood waxaa jiri jiray aan telefoonada dumino. Si lamid a dhibaatooyinka waxaa lamid a dadka in xitaa qofkii qabiilka ahaantii iyo qabyaaladii xitaa uu kala saari laayahay, waayo qofki qabiilka waa litacaarufu si hore aan u sheegnaba oo diinteena qur-aanka lagu sheegay in loo fahmay, laakiin ayagu liqaatulu ay ka dhigeen ay dadkii in lagu boobo, in lagu aaneeyo, in lagu dhibaateeyo, in hantiisa lagu boobo ay u beddeleen. qofkii markaa tiraa war iska da qabyaalada iyo cadiifada waxa ku leeyahay reerkana miyaan ka baxayaa mise ciddanadii ayaa la diraysaa oo dagaalka jira. Qofki ciddiisa iyo masabkiisa iyo magaciisa iyo jiritaankiisa iyo taytalkiisa cidna kuma dhibaateynayno, cidna wax u yeelmayno, laakiin in qofkii loo dhibaateeyo oo dhib loogu geyso oo maalkiisa iyo maskaxdiisa iyo dhiiggiisa lagu banayso ayaa annagu ka soo horjeednaa. Saas dadku uma fahansana intooda badan mana wacyigashana. Waa tahay kolleyba waxaan filayaa in caqabado fara badan oo dhankaas wacyigelin la-aanta ay kaala timid ay kula soo gudboonaatay. Nasteex, bal intii aad ku guda jirtay ololahan qabyaaladiid ama qabyaaladda aada uga hortegaysid ama aada bulshada uga wacyigelinaysid, wixii kula yaabka badnaa ee kaa soo mara maxaad ka xasuustaa? Runtii waxyaab badan ayaa jira oo maskaxdayda aad u daashaday oo aan dhaklan jiray aan markaasaba aan dhaklan jiray aan dareemo. Waxaa dhacday intii aan bug ku guda jiray oo kaato maasooyin ayaan qorahayay. Waxaa jirday maaso ay tirsay gabar Niciima Abgaan Afruuq la dhaho, maasadaas oo maase aad ummadda soomaaliyeed darankooda aad uga muujisay ahayd. Maasadii intaa ku guda jiray qoritaankeedii iyo bug qoritaankiisii ayaa waxa la ii sheegay in la xiray oo lagu xiray maasada darta lafteeda ee xabsi u gashay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaaba ahayd waxaa dhacday iyadoo dhalinyaro badan ay hawshii ay wadaan laftigoodii qaarkood oo la diranayaan tribalismka iyo cadiifadii inay xabsiga u galeen oo qaarkood oo waxaa loo xiray ma waxaa leedahay ma ahan hab qadiyada ee waa maasadaas ay ka tirisay qabyaaladii dhibaatada. Haa, maasadaas ay ka tirinayso qabyaalada, maasadaas ay dalkii ku tilmaamayso, maasadaas ay ku muujinayso wadaniyadeeda qofkii ayay waxay noqotay in xabsi u galo. 900 inta badan waan aragnaa dhalinyaro badan oo wadaniyiin ah oo hal abuurro ah oo Soomaaliyeed, mar walbana waxa weeyaan waxaa ku badan cadowgiisa. Qofku markuu wadaniyad lagu arko ayaa wax ku badan yahay cadowgiisa. Dadkuna aad waxay ula dareeraan oo moodaaba qofka haldoorka ah inay ay noqdaan inay dabar gooyaan. Marka waxyaabaha ugu yaabka badan bay ka mid tahay bulshada Soomaaliyeed ay dareemi la-yihiin qofkii haldoorka ahaa intii la kucin lahaa maskaxdiisa iimaankiisa oo asagii la garab istaagi lahaa in asagii haddana la faylo gooyo la cirib tiro. Waa tahay, waa kolley, waa arrin aad qise aad la yaable ama waxyaabihii uu kuula yaabla ay ka kala kulantay. Waxaad ka dhawaajisay inaad buug qoday, bal buuggaasi muxuu yahay? Bal u sharaxdaa qodayaasha ku daawanaya buuggaas wuxuu yahay? Horta buuggaanu waa buug u badan maasooyin, wuxuu ka kooban yahay 58 maaso. Sidoo kaleto hordhac bay leedahay oo ka hadasa qabyaaladda iyo dhibkeeda qabyaaladda aad uga hadlayso. Qaybta labaadna waa qarannimada iyo wadaniyadda waxay tahay ay ka hadasa oo wadaniyadda abwaanadii iyo halabuurada Soomaaliyeed wixii ay ka yidhaahdeen ayay jir ka hadlaysa. Markii qofku uu akhriso qaybta koowaad waxaa ku soo dhacaya waxa ay tahay qabyaaladdu, dhibaatada ay leedahay, sidii ay ummadda Soomaaliyeed u hartay ilaa iyo 1960 xorriyad markii la qaatay
ilaa hadda afgaanada soomaaliyeed way ka hadlaan abgaan abdullah san tumacadde waa ninka uga gabagaya badan in muddo ah ayuu la dirirayay ku hayay soomaaliya ee qabyaaladda ka waantooba haddii kaato walle waxba ayaad heli doontaan oo waa ka shalaysan tii soomaaliya afgaanku ka tirnayay markaan maasooyinka qoryaxay ugu naaku maxakamada wax afgaanku ka hadlayay oo dhacdooyin oo markaasuu ka dihayay oo dhacday muddo dhowr raatisan ka bacda soddon sano ka bacdina ummadda soomaaliyeed ayay u burburday ay u maaliyeen masdexweyday waxaan ugu talgalaa buuggan sidoo kaato inaan aan ku dhiirigeliyo hal abuurada iyo afgaanada soomaaliyeed in uu noqdo kayd laga helo suugaanta afgaanada soomaaliyeed kuwa hore tegay ay noqdaan suugaanta meel ku xusan kuwa hadda joogana ay baafaon jira ay noqdaan dad baafaon jira taalanti iyo han leh maadaama maasugaantooda iyo waxoodii la aruunayo oo kayd ay leeyihiin inay aan u sameeyo dhiirigelin inay ku hantaan inay sii wadaan suugaantooda iyo maasooyinkooda ka hadlaya qabyaaladda iyo kuwa ka hadlaya qarnada intaba waa tahay waa arrin aada u wanaagsan oo xaqiiqatan dhiirigelinaysa abwaanada soomaaliyeed markii aan taasi ka soo gudubno adiga inaad qorid buuggan qabyaaladiid maxaa kugu dhaliyay waxaa igu dhaliyey laba qodob ayaa igu dhaliyay buugga macnaha magaca qabyaaladiid la baxay iyo qarandoon waxaa igu dhaliyay kow waxaan inta badan arto in naga duubtay oo adiga aada goobjoog ahayd isi kara inaan isticmaalo wacyigelin u sameeya ardada inaan meelaha bulshada isku imaato wacyigelin ka sameeya sidoo kaato marka dadka inbada waxay weydiiyeen warniyahow isikaradan iyo wacyigelintaada waa fiican yihiin balse xaggee ka helna wax qoraala ama documents oo aan ka akhrisano waxaan aad ka hadlaysa bulshada ka hadlaysa sidaas laaligeed ayaan waxaan hindisay dadkan maxaa maalin kasta recordim noqon kariyo qofku kuma dhegaysanayo kumana daawanayo ma hirsaagneed maxay heli karaan oo ay ka daalacan karaan sidaas laaligeed waxay ugu dhacday igu dhalatay inaan dhaho buug u diyaari dadkii ay ka akhrisaan buuggaas oo ka turjumaya waxay qabyaaladu tahay buuggaas oo ka turjumaya qaran waxay tahay markaas ayaan waxaan go'aansaday inaan helo bulshadii message guud oo kii stikerka ka weyn oo ka taalanta badan inaan soo saaro meel documenti oo bulshadii ay raacdo ay ka raadiso wax ka daalacdaana inaan soo saaro taas ayaa u dhalisay waa tahay waa u malaynaya inaad ka gulgaadhay ololahaaga qabyaalada soomaalida inta badan waa dad hal abuur leh oo inay wax ka hortagaan jecel waa bilaaban ololaha wax badan bay wadaan laakiin ma ahan dad ku sii dhabaraadeega adiga ka naseexahaan ma isdhihi kardhaa ololihan qabyaaladiid inaad la dir qabyaalada waa midaad kusii dhabaraadeegi doontid run ahaantii hadda stile weli kama gulgaarin waxaan dhihi kara markaa ka gulgaaray oo miraheeda aan guran karaa markaan arko 18 gool ee soomaaliya hadda fnj oo ololihii ka socdaan iyo geyga soomaaliyeed oo guud oo fnj oo xora oo fnj asna ummadda soomaaliyeed ay gacanhays haysato oo dhammaantood ka tunuusulayay ayaan dhihi kara ka gulgaaran laakiin mid aan ah masii wadasaa waan u hanweynahay haddiise aad jashadi gelin amar ilaahay ugu dhicin inaan insha allah aan meelo badan tago deegaano badan buuggu gaaro deegaano badan oo dhallinyarada soomaaliyeed joogto oo danqanaysa oo iyagana aan rajeyn inay ka qayb qaataan ay ololaha ka sameeyaana inuu message gaaro anoo kaashanaya dareenkayga iyo dareenka shacabka dhallinyarada soomaaliyeed dimiirka leh waxaan rajeyn insha allah inaan hore u sii wado maadaama ay intaas oo dhan hadda aada soo madhay oo aad tiri waxaan jecelahay inaan qabyaalada diro buuggaana aada u samaysay ma isdhihi kardhaa bulshada buuggan aad ka qodhay qabyaalada waa kuwaana qaadanaysaa run ahaantii waa kuwaana qaadanaysaa waxay uguwaana qaadanaysaa inta badan dadku wax waa akhriyaan waxaana kiciya emotional dadka dareenkooda waxay aad u kiciya inta badan suugaanta waxyaabaha ugu talgaa wax ka mid a markii aan qabanaya bandhigeo kaato afgaanada markaas inay suugaantooda aan meesha ka akhriyo aan ma soo jeediyo ama afgaan kilifta kusii lahaa oo aan haddii aan heli karo u soo jeediyo inta badan wax bulshada dareenkooda kicisa waa emotional sidoo kaleto buug keliya mu koobiy buga kaalta ayaa jira soo socda oo dhawaan soo bixi doona oo u badan dhacdooyin iyo sheekooyin dadkuna aad ayay xiiseen sidoo kaleto iyagana sheekooyinka iyo dhacdooyinka iyagana aada ajabta leh si dhacdooyinkaas ay u akhristaan maasoodiina u helaan dadkii waxay noqonayaan markaas in qofkii meel kasta uu wax fiican ka fahmo markii bulshada maseejkii iyo fariintii iyo meydhihii u gaarana si la mid a ayay ayagana waxuu sii samaynayaan wacyigelintii inuu sii dheeraa abdulahan waxaad ka hadashay inay buuggan suugaana ku jidho gabayaa ku jiraan buuggan horta marka koowaad daawadayaasha oo sharaxaya muxuu ka kooban yahay hab suugaaneed iyo hab qoraalba intaba muxuu ka kooban yahay wuxuu ka kooban yahay suugaan ahaan waa 18 iyo 8 maaso saa horka u sheegaba
mas-uulinka qaybta hore waxa weeye mas-uulinka hadlaya qabyaalada sax oo abwaanadu ay ka tiriyeen waxay qabyaalada iyo dhibkeeda iyo rafaadkeeda qaybta dambe mas-uulinka waxay ka hadlayaan waddaniyada iyo qarannimada dalku wuxuu yahay mar soomaaliyeed waxay tahay mas-uulinka hadlaya taariikhda iyo dhibkeeda mas-uulinka hadlaya waxa ay tahay waddaniyada iyo daqliga iyo soomaali hidaha iyo tacliinta iyo waxay u lahayd iyo kaljar ahaan waxyaabaha inta badan soomaalida aada lagu tilmaamo waa dad xoolo dhaqata waa dad reer guuraa inta badan lagu tilmaamo mas-uuliyiin ka mid oo sheegaya in ay reer guuraa yihiin in ay hidii dhaqan ay leeyihiin iyo sidoo kaleta waxyaabaha hidii dhaqankii sii guurinayo dadkii si usii dabar go-ay ayaa ka mid ah mas-uuliyiin ka hadlaya kuley waa maaso markii qof waliba uu maasooyinkaasi inuu dhegaysto ama uu akhristo waxay tahay uu dareemi kara saa isleeyahay markii aan kasoo gudubno maasooyinka uu ka kooban yahay buuggan ma jirdaa wax maasaa oo adigu aan seexan aad samayso aad ku leedahay buuggan waa jiraan maasooyin aan ku leahay jira oo ka mid ah buugga maaso waxaa jirta sinley ah oo jira ugu talgalay ummad soomaaliyeed mar jira ay maanta ay joogaan in ay dareenkoodii hamigoodii iyo yartoodii soo laabanayo marka la fiiriyo ififaalaha dowladnimo iyo haykalka dowladnimo wax badan oo jirmada soomaaliyeedna ay kala fahmi la'yihiin weli qarannimadii iyo dhibkii iyo rafaadkii na soo daashay maadaama wax badan lasoo qaatay haddana xoogaha saansaan muuqato saasata muuqato waxaa laga dhici karta dhammaan dhallinyara oo annaga kaata ah inay ay bilaabeen ama ay wadaan waxaa la rajaynayaa oo lagu hanwan yahay in intaasko laga sii wado laga sormariyo tan iyo burburkii dowladda soomaaliya dowladda dhexe xukuumada badan baan sormariyey xukuumadaas maalin beheer ayuu soo gaarsiinayay ma dhihi karno xukuumadda axmed midkaas waxay ahayd intii tabarteedii iyo awooddeeda laakiin ayay soo gaarsiisay marka maalin beba isaybka soo gaarsiisay isaybka hadda u dambeysa marxaladda aan marayno ayaan rabaa inaan xoogaha bulshada u iftiinsho si ay waxba fahmaan waa tahay bal annagoo awal uu ahayn wareysigae wareys maaso laakiin maasooyinka ka midka ah buuggaani waa inaan wax ka aragnaa ama ka dhegaysanaa maseex maasadaas waan kaa sugnaa maasada tan waxay leedahay marka hore salaan guud soomaaliyo idil siinleydaa maasada suugaantan bal dhuux sooyaalkii horeyo saadaali samankan sanadkana balsuuree siyaasaddan salguurka ah sokoyuu isbedelay sawirkii sabiguba saajin kusuux yahay siixun waxa uu sheegayo saddana ruux raba suugaankii soo diriyo siinleyda maasasada maasada siinleydaa gabay sootiin la eedayo salguuray kacaankii sooyaalkii hore iyo saban saban dagaalkii samajidaashii ciidankiiyo sifayaashii cadaawaha sannadkaa joogiyo saa kuwa joogaba soomaaliyo idil saduliyinta ma ogola suudintaydu waa meel sabool haddaan ahay sacabada ma horso saba hoose ma golo sixii sugan mooye sirta waa ka sariirtaa saamaxaaddii colaadaha siyaasi kama sugo salfadeedkii hore iyo samankii madoobaa soddon sanoo siira ah saqiirkuu og yahay siliciyay dhibaatadii seefsaf laisku dilay sidaan usul guuray sumcaddeeda luntay sawirkeenu xumaa soo abjaray sannadkan sirmaqabo suuqan iyo suugaanta maldahan sarakicinta shacabkiiyo saxafiga suntisa social mediaha sadbursi mooye safirina dhulkiisana soomaaliya iska jira inta badan halkaas ayadana waxaa jira dad social mediaha caadaystay annaga laftigeena xataana gashay oo saxafiga laakiin waa sax qof walba oo qalad leh saxafiyiintu ma ahnadooda nadiifa qaar waa la iska heli karaa oon xumaantada iyo waxay laadaday laakiin waana gashay waa aragnaa halkaas haddaan waxmahadow aan ku iftiinso inta badan waxaa jira social mediahii laftigiisii iyo saxafiyiintii ayaa waxay noqotay laba qaybood waan sii qeexayaa weli waxaan leeyahay saxafiga suntisida saxafiga kan wanaagga iyo samaha dadka u tabiya ma ahan saxafiga suntisida waa kan dadka social media inta badan baraha bulshada youtube-ka ay facebook-ka soo galaya saxafiyiin sheeganaya inay maalin kasta family caayaan dad caayaan qabiil ugafaan madax ugafaan dalkii ay burburiyaan qofkaasoo marka hore qaxooti ku galay oo refugee ku galay masi baa kaonje ilahay a ogyahay ku galay waddan sheeyo inuu waddan sheeyo waddankiisi u dumiyo ayaan halkaas kaga soo qaadanayaa in dadkii baraha bulshada ayse ku dhibaateen dalkoodii hooyo ay haddii wax qabanayaan ama han iyo maskax ahayaan intay yimaadaan ay wax kaga bedelaan soo jeedinta suugaanta iyo salkeedii maasadan safiraad doon mayse sannadkana bal aan sugo sanadkan kacaankii soo celiyey hawadii 28 sano soodin kale hagayso soomaali ka samirtay sanadkan kacaankii soo celiyey sumcaddii soomaali lahayd suulisay musuqmaasiqii saldhiggeedu yahay saruqaadda dhaqaalihii saxeebararku inuu suulo sumcaddiisuna sarrayso sanadkan kacaankii soo furtay maxaabiisii saraakiishii ciidankana siiyey mushaarkii sanadkan kacaankii soo saaray manhajkii
suurogeliyey tacliin sare saadaal wanaagsan iyo sameeyey sawir wacan sanadkan kacaankii sinaantii cadaaladdii iyo sameeyey dowlad siman sircu qabilsan suulisay qabqablihii sannadana daashaday sanadkan kacaankii socdaalkii nabadda iyo sameeyey saaxaqabow safar la wada sugaya iyo soo aftaro colaaddii sabano suudinteena tiil waad ogtahay xitaa deegaan ahaan marka madaxweynaha soomaaliya uu imaanayay cawdaq siday u kala xeerneed iyo colaad ka jirtay dhammaan galmid oo dhan marka halkaas waxaan ka hadlayaa maasaan inay colaaddii iyadana inaga guurtay oo midnimo ay u isageen masaantiskutaadleya marka maasadan markaan ka soo gudubno isinley ma maaso ka hadlaysa bogaagan maasooyinkaaga waxaad sheegtay in konton iyo dhowr maaso qaar adigu aad leedahay waa jiraan waxaad noo sheegtaa bal noo sharaxa abwaanada aad sugaantooda soo xigatay magacyada qaar kamid horta abwaanada aan sugaantooda soo xigtay waxa aad ugu badan saan hore u sheegay abwaanadii hore qaaramiga ahaa inta badan la hadli jiray ummadda soomaaliyeed waxaa u horeeya abgaan cabdullahi santime cadde oo ninka u gabayga badan ah allahu naxariisto ismaaciil miro kato isna soo kato waa abwaanadii taariikhda soomaaliya ku lahaa allahu naxariiste cabdulqaadir xirsi yamyam baa ka mid ah soo kato abwaan afsir bacadle ayaa ka mid ah soo kato abwaanadii aad uga hadli jiray qabyaalada waxaa ka mid ahaa abwaan aadan afqallo soo kato allahu naxariiste abwaan sidoo kale jaamac kadiye oo hadda isna nool abwaanada aan dhihi karno run ahaantii abwaanada maanta u taariikh dheer soomaaliya oo inta badan aadka uga hadasha ayuu ka mid yahay oo aklan jiray abwaan jaylani oo taqaanida barnaamijka wiiga horta ka mid ahaa isna gabayadiisa aad u badan abwaan nagaya cali khaliif oo isna taqaanid oo reer hargeysa ah oo isna aad uga hadla qodiniyada iyo kala jiray qof aad u jecel ah abwaan cabdijaare oo isna reer dhuus mareebeed ah abwaan dhuxul laabsaalax waa jira maasooyin aan sixitay oo aan ka mid a qabyaaladda uu aad uga hadlayay qabyaaladda iyo dhibkeeda uu leeyahay ummad soomaaliyeed qabyaaladda iska daaya qarannimaana deeqde waxaa ka mid a abwaan axmed cismaan burci oo asna ah abwaanada reer dhuus mareeb oo aadka abwaanada qiimaha leh oo inta badan xitaa aan ka qabqaadanaya ololihii nabadda waxaa ka mid a abwaan shan iyo toban asna isla ah reer dhuus mareebeed waxaa ka mid a saa hore kuu sheegay abwaan nuciima afbarwaaqo oo iyadoo gabigeedii maasadii aan qorayay xilligaas ay xabsi gashay oo kabacdi abwaan qoran asna soo kato waan dhihi karnaa waa abwaan qaran oo asna maasooyinkiis waan arkay laakiin buugga ka mid ma ahan buug kale oo ay ka mid yahay oo la xariray waxaa ka mid a xag gabdhaas sidoo kale wax ka mid a gabadh dhalinyada nuxur sheekh oo iyadana gabar aad inta badan u jecel wadaniyadda iyo qarannimada ah waxaa ka mid a abwaan shuuriya ataqaanid oo isla racadaq ah abwaan sharmaaka jaamac ayaa ka mid ah isna raacadaqa laakiin hadda jooga muqdisho abwaan shuurirtigiis hadda waxaan ku ogaa dhusomaer boosaaso waxaa ka mid a abwaan shiine cabdaahir isna ah raacadaq waxaa ka mid a abwaan waxaa ka mid a abwaan yaxye yabaash oo isna reer hargeysa ah oo maase aad iyo aad u qiimo badan oo ka hadlaysa dalka waxay tahay oo wadaniyad uu ku faanayo inuu isagu dalkan leeyahay qofka wadaniyadiisu ku faanayo dalkiisa hooye baa ka mid ah abwaan khaliif faarax xayir oo asna aad kalon jiray abwaanada qiimaha badan aan taageero ka mid ah oo abwaan aad isku dhow yihiin nageeye cali khaliif oo isna aad u xariray aan jeclaa insha allah inkastoo aan ugu leeyahayn abwaan khaliif laakiin abwaana badankooda aan soo xusay wixii nool dalka jooga waa la xariray waana qaar ku aselnay waxaa ka mid a abwaanada aad ku qiimaha badan oo iyagana maasooyinkii qabyaalada ka hadlay abwaan kayd maxamed cabdulle waxaa ka mid a abwaan maxamed xaashi waxaa ka mid a abwaan ridwaan maajid oo isna maase aad u qiimo badan oo ka hadlaysa qabyaalada dhibkeeda ka hadlaya oo u sheegaya bulshada soomaaliyeed qabyaaladu waxay tahay dhibkeeda intay la-ag tahay abwaan faarax maxamed jaamac ayaa ka mid ah oo sidoo kalte maasihiisa ay inta badan barnaamijyada waayahan aad u qabsatay ay gabadhan gabar ay tirinayso codkeeda ay leedahay abwaanahaas o dhan waa abwaanada on jiray ka midka ah abwaanada buugaan ku xusan abwaan cabdullaahi maxamed baa ka mid ah iyo abwaano badana fara badan aan inta kusoo koobi karin waxaa ka mid a hoosooyin soo kata qabyaalada aad waadisa uu leeyahay baa on jiray abwaan kalaa welime laakiin waxaa tiriya nimcaan hilaac usoo kato maaso uu leeyahay oo heesa oo runtii ka hadlaysa qabyaalada abwaan sidoo kato laabsaalax maasooyinkiis waa ka mid a xidigaha geeska ay qaadayaan hees ay dhahayaan qabyaalada iyo tii qarxii soobe ka dhacay abwaano fara badan aan hadda buuggan kusoo koobi karkaan ayaa ka mid a dadkii maasooyinka buuggooda aan sixitay oo buuggan ka mid ah waa tahay aad baro maasatay abwaanada qolada badan iyo sida ay kaala qaadqaateen oo aad ugu xustay buuggaaga
intii aad abwaanadani ama buugaani aad xusaysay soomaali horta waxaa la dhahaa qaarna oo orahabi wax ku fahmaa waa dad hadal wax ku fahma inta badan in marka qaarna qoraal weyn inaad marka buugaaga aad sugaan inta u badan aad ka dhigtid maxaa kugu dhaliyey miyaysan inaad qoraal ahaan caadi aad ka dhigtid haboonen horta saan hore u sheegayba buugga ku ah la yidhahdo kaydka sugaantaa lahaa buugga magacan kore oo guud oo qabyaaladiid iyo qarandoon markii laga tago magaciisa hada kaydka sugaanta waxaan u talagalay inaan ku kaydiyo sugaanta ay noqoto document inta badan waxaa dhacda waxaa soo baxday buwaag fara badan oo aad fara badan runtii buwaagtaas waxay ka hadlaan sheekooyin waxay ku qoran yihiin af qalaad oo af aan soomaali ahayn bay ku qoran yihiin maadaama ay yaraatay ama ay sii dabargo-ays isdhihi karno sugaantii iyo hal abuurkii inaan horta kuwa aan dhiirigeliyo hal abuurada iyo abwaanada abwaanadeena qaranka ah magaca iyo sumcadda lahaa oo maasooyin ka tegayna inaanse maasooyinkoodii aan ma la waayin ama uu sii dabargooyin oo aan soo nooleeyo abwaanadaas in maasooyinkoodii dadkii ay mar labaad akhristaan daalacdaan inaan soo nooleeyo kuwa hadda jooga abwaanada maanta oo sugaanta iyo alabuur kalena inaan dhiirigeliyo oo ku motifadgareeyo ayaan u soo xitay dokumentina uu noqdo dokumenti la heli karo oo haddii maanta loo yaaba loo baahdo in la yidhaahdo maasada noocaas u baahna ama qofka inaan akhriso in la dhihi karo bogheel ayaa ka heli kartaa waa arrin aad u wanaagsan maadaama laakiinse dhallinyarada soomaalidu ay inta badan ay jecel yihiin sheekooyinka iska caday inaad sheeko ahaan ugu badan ayse sugaanta inta badan laga yaaba inaysan ereyo badan fahmin maadaama sugaantu ay ereyo dhaqanka u fadhiya ay ku jiraan markaan ka gudubno arrintaasi adiga waxaa tahay nin dhallinyaraa oo codsadooda yar haddana ah oo arday ah inaad qabyaalada dirirtid baa bilowda qabyaaladaas intaad la diriraysay ama ololada ku jidhay intii aad buuggan qoraysay ma jidhaa wax kuu garabsiiyey oo maantayto aad leedahay maanta haddaana qofkaas heleen ama shaqsigaas maantayto ma gaarin heerkaa maraya ama inaan qabyaaladada diriro runtii waxaa jira dhallinyaro fara badan oo kuwa nool degmada caabudaq iyo jira aqoonyahaano sidoo kaleto barayaasha jaamacadda oo kaleto dad waxaa jira run ahaantii igu weyn oo qeyn badan oo on jiray markii aan inaan buug qoro ama hindiso waxaa igu matfadgarin waxay ahayeen macalimiinteydii oo jaamacadda oo tiisis kowaad markii noo direen anoo semisterka afraad amaraya ama kii shanaad inaan wax qoro ama habka wax loo qori karo wax loo baari karo wax loo daalacan karo wax loo samayn karo habka loo kala horumarinayo run ahaanti waxaa dhihi karaa waxa iga caawiyey oo barnaamijkaas ii fudeeyo maamulka jaamacadda iyo on jiray macalimiinteeda jaamacadda ummadda soomaaliyeed sidoo kaleto waxaan dhihi karnaa dhallinyarada degmada tacaawudaaq oo jir kala duwan qeybaheda kala duwan waa igu matfadgareeyeen markii aan ololaha bilaabay iyo wacyigelinta iyo aan u sheegay adana buug inaan qoriyo qof walba qof ka caawiya qoritaankii qofa contribution kaala qayb qaata qof walba meelba ay ka qayb qaadanaya badankoodna waa ku xusan yihiin oo buugga inta hore ayay aad u xusan yihiin waxa weeye mahadnaqa markaasa buugga waa u horeeya mahadnaqa kubaad dee allaha weyne waaxidka ah caafimaadka iyo maskaxda iyo dareenka isiiya ayaan ugu mahadnaqaya sidoo kaleto mka horeyso waxaa weeye labada waalid oo inta badan ayagana run ahaantii adduunka qof walba markuu ifka imaaday hooyo aabbaa dhalay waxa weye ayagaa soo barbaashay ayagaa wax ka soo bixinayay ayagaa tacliinta ku dhiirigeliya waa mahadnaqa ku bilaabayo sidoo kaleto dadkii aqoon-yahaanadii iyo abwaanadii tafatirayaashii ayaa ka midka ah iyo dhallinyaradii ee ka qayb qaatay contributionka ab noocaas ayuu u diyaarsan yahay buuguna ku xusan yahay waa tahay taas garanay waa mahadnaqii weeye iyo weliba dadkii kaala qayb qaatay ku garabsiiyey markii aad wax qoraysid ama aad rajo leedahay ama wax aad ku haminaysid inaad gaadhid waxaad jidha inaad mar isdhahay waxaan waa wax ku hirgelaya bulshada oo dad kugu dhiirigelinaya marna waxaa arkaysaa shay aan lagugu dhiirigelinayno bulshada aad isdhahaysa waa laga cajisa cid kuu soo jeeda ma jirto intaad ololaha bilowday iyo qorista buuggan ololuhu ka mid yahay ma jidhaa ma istiri mararaa istiri ma jidhaa arrintan waa arrin dhib badan maadaama bulshadu iskugu garabsiinay ama bulshadu aad aragtay inay bulshadu ay iskugu garabsiinayni ma jidhaa horta waa jirtaa inta qof wanaag kaala qalqaanayo kuwa ayagana qayb kale kugu samaynaya oo inta badan soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad xagga in ay qofkii meeshay dareen siin lahayen ay sii horumarin lahayeen in dhismaraa lagu sameeyo niijab wax leeda tusaalaha aan kuu soo qaato markii aan qoraya buugga ama laha bilaabayay
warran dhalinyaraa baad tahay hadda waxbarasho ku jirta maxaa isku daalinaysaa waa dhahayaa dadba qaar meesha u saqanaya maxaa isku daalinaysaa niyo dhalinyarta wax iska baro ciyaa kaa iska biilo guryaha iska jog adigaa isdaalin soomaalidan malaayiinta qof ah oo nin walba iskiisa uu u foofiyo dee adiga wax qaar kuma aha kii dhintan waaltakiin oolna waa markaas waxay ka mid tahay waxyaabaha aan qofka hami jibinta ah marka wax kasto aan dareemi karo ama cid kasto xitaa waxaa jira shaksiyaad waxyaabaha negative sideka markasta in ay yaqla un jira ay kaaga sheekeeyaan inay kuu raadiyaan inay yaqla un jira ay weakness-ka iyo yaqla un jira ay raadiyaan in ay ku muraal jabiyaan waa badan yihiin soomaalinta badan waa aada badan ugu badan tahay marka laakiin anoo halbeega fiirsanaya markaasta inta qofoo wanaagga jecel intay dhiirigelinaysa horeysa dhalinyarada mediaha aad u horeysid oo yaqla un jira naga sabadgaranaya mediahii kuwa iga sabadgaranaya markasta wax soo dhigaya ama waxaan ka hadlayo dhahayo barnaamij fiican baa wadaa hore u soco waa jiraan dhalinyar fara badan oo dunida caalamka kala jooga markaas kula soxariya u dhahayo niyahu arrinka awoodid waa arrin wanaagsan goof awaad allah kula garab galo markaas ayaan waxaa helaa dareen iyo waxa ay ku sheegeen wax ka fiican oo ah inaan socon karo waa tahay laftigeedu waa arrin aad ma garanaysaa loogu baahan yahay in ama dhiirigelin ama aad aragtid waxaad qabanaysid sidii bulsho ugu qanacsan tahay markii taas aan ka gudubno qanaca bulshada iyo weliba dhiirigelintaada ololahaaga ma mid ku eeg baa gudaha magaalada cabdulwaaq iyo baraha bulshada mise waa mid deegaanada kala gaaray ama aada u socotid horta meelo badan wuu gaaray oo markaa waxaa jiray kaakacyo kaleto waan tagnay baax waxbarasho iskool ayaa tufnay ololaha iyo wacyigelinta fulinta waa gaarsiiyey cadaado kaleto waan gaarsiiyey waan tegey dhuusamareeb waan tegey balanbaloqor waa tegey galmudug inta hadda nagu xeeran dhowo kaleto soon eriyaan oo dhan xeraalo kaleto waan tegey fulintii messageka waa gaarsiiyey waxaan aad ugu qabtay ololaha programkaas iskoolka janaal dhaga badan ku yaala xeraal ku yaala swl oo ku yaala kaakacyo central dhalinyaradu aa un jira ololahan aan ka qabgelina ayaan kusoo bandhigay oo la wadaagay frinti massajka aa un jiray waxaa jiray meelo badan xitaa colada ka jireen markaas olol meli ahdo kato oo aan markaas beelada darray olola aan ku heshiisanayn aan kaa qabgalnay oo weliba abwaanada aan buugga suuxinayo abwaan burci u horeeyo iyo abwaan 15 oo kaleto ay maasooyin qiiro badan ka jeediyeen watay waxaa soo gaarnay qeybihii u dambeeya barnaamijka maanhada ugu dambeyn yaad u baaq gaan uga baaqaysaa bulshada soomaaliya maxaad ugu baaqaysaa mahadcelintaada iyo baaqaaga adoo isku dirsanaa dhammaan qof kastoo soomaali ah oo titl hayo mas-uuliyad hayo ama deegaan ha noqoto gobol ha noqoto state ha noqoto federaal ha noqoto ha laga hortago sida inta badan dhacda waxyaabaha loo yaqaano 4.5 waxaan dhihi karnaa waxa aan la dareenno markii aan fiiriyo bulshada dhibka ay su-aal ay weydiiso waxaa ka mid a buugaaga ama dokumentiga waxaa beeninaya kan dalka u yaalla oo ah 4.5 waan caqabada ugu weyn ee markasta bulshada aan kala kulmo 4.5 waa qof kasta ku imaanaya aan wax lagu heliyaay maxaa kaa quseeya maad ka harti mukli leeyahay waxaan qaba qof kasta oo muwaadin ama mas-uul haya 4.5 in laga tago madaxa qaranka soomaliya wax ugu baaqaya iyaga u horeeya dastuurka kuwa gacanta ku haya ee qaranka soomaaliyeed gacanta ku haya waxaan ku waananayaa in laga waantooba 4.5 waa meesha soomaaliya ay laga dhiirigeliyey qabyaalada waa meesha laga hogaamiyo waa meesha ku adeegsada qofka cadifidasaha ah awooddiisa marka waxaan qabaa oo keliya kilibkii u dambeeya raacsanaya in laga guuro qolka 4.5-ka loona guuro midnimo iyo muwaafaqo iyo wadajir asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu aad ba u mahadsan tahay nasteex aadan cabdihi qabyaaladiid sida quruxda badan ayaad nooga ajiibtay barnaamijka aad ba umahadsantahay shukran jazinala guud ahaan daawadayaal intaas ayaan ku soo afmeeraynaa barnaamijkii maanhadal oo uu maanta martida noogu ahaa nasteex aadan cabdi qabyaaladiid oo ah qoraada yar ahna nin la dirira mar walba qabyaalada iyo weliba dhibaatada ay ku hayso ummadda soomaaliyeed barnaamijka waxaan la socodsiinayaa anigoo mahad bashiir cismaan mahad xilif dhanka kaamiradana waa saaxiibkay mawlid jaamac faarax intaan barnaamijkan mid lamid ku kulmayno waa guud ahaan mabahda som news oo idinle sidaas iyo nabadgelya wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu
comfy عفيمت كدورة comfy لبتك إلالشا comfy كفر هي هوية دا comfy كالسوني ناسية comfy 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 حفايا دا comfy في الحق